mashruucun darar doona mudilla mamarange waan la kadiir gilow ganacsada yar yar iyo kambaniyada si korlan ka qaada wala saaro ka shirka diisiga dalka Soomaaliya ee geeka si rasmi ah bay dhawan ku furay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdulqadir Sharif Sheikh wana maye wali bana furitaanka mashruucun la kamaal gilow wala saaro ka dalka uu qayb galay wasiirka maamulka gobolka Bay ganacsata madaxa ku dirarta kambaniyada meelaasaha ka bandhigay wala saaro ka dalka iyo madaxa shir gadiisay ku dirarta hay'adda GEL iyo hay'adda USAID iyo mas'uuliyiin kale wali bana mashruucun yamaal gelyay tii hay'adda USAID yana meelaasay ganacsata iyo kambaniyada ka bandhigay dalagyada wala saaro ka dalka Soomaaliya furitaanka mashruucun yabo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wadheer Cabdiraxmaan iyo wasiir ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kale iyana amaane faa'iido in lay bulshada Koonfur Galbeed mashruuca la kamaal geliyo wala saaro ka dalka sidoo inii walay toy aan baatiin la soo bini inii walay toy aan litriit gree markaasii nagada madduwad oo consumption ka dadka isticmaalo ka fayl oo meel raayis maybe kortay atay inii walay toy dalab badan ka baahan tahay qad babay oo kan ma embass hadafay bin lam usbu ku baadana maragaas may waa way ka bololay suuq walay oo suuq geeg isticmaal walay heri hadii meel ka boojiyo walay dhigo online may waa meel laga dayay bolola laga dayay isla markii may waa inii olay toy laga qasaar banki abuuray ila beerti ma toos la karti iska jar xoola iyo beerleyda dadka inga la sheegay marka mashruuca geeliyo oo geeg ka saabsan xoolaha iyo beeraha iyo kaluumaysiga waa barnaamij aad muhiim u ah deegaanka horumarinta iyo aad u qayb muhiim u ah qaadaw waa barnaamij aad ii dhan qowayaa lagu taan ilaanta beerida beerta beeraya ninka kaluumaysiga soo sameeyay soo kaluumaysanaya inta la isku xulo waxa jirta wax faa'iido u jeeday laabo amba silsilada wax soo saarka oo maalinta beerta hadaan ka soo qaadno maalinta idinta lagu rido dhulka ilaa inta la dhoofinayo oo amba inta la keenayo maarkadka suuqa ay tagayso lagu galayo amba dibadda lagu dhoofinayo haddii ay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii la rabo in wax laga bedelo xaaladda dhaqaalo iyo xaaladda amni iyo xaaladda shaqo abuur waxa loo baahan yahay ugu muhiimsan waxa waaya in la horumariyo waxa loogu yeero productive sectors of the economy oo ah wax soo saark in kor loo qaado haddii aan taas la sameyn uma maleynay emergency-gan oo soo daw socday 20 sano oo ku saleysan gargaar binaadnimo humanitarian waxay dhahan xal waa noo keenay waay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdulqadir Sharif Sheikh wana maye is rasmi ah furay mashruucun waan u sheegay inta shacabka reer Koonfur Galbeed iyo in shacab wala saarawka aanka ee waan lambahay inta mashruucun lan ku faa'iday si oo qayb ka qaadan wala saarawka dalka han noqoto dhanka beeraha han noqdaan dhanka xoolaha iyo wax soo saarka kaluunka gaar ahaan gobolka Shabeelada Hoose sida wasiirka degada hore uu sheegay in gobol wuxuu ahaa saddexdaas arimoodba kaliyis waxa way ku koowsaday dhanka beeraha marka la fiiriyo dhanka wax soo saarka xoolaha iyo dhanka marka ee kalumeysiga runtii marka aan maanta la helo in mashruuc lagu maalgelinayo wax soo saarkaas runtii dadkiin waxa way shacabkiin waa ka faa'iideysanaya dhaqaalihii dalka iyo kii gobolka ee kor ayuu u kici doonaa marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucan sida ugu fiican oo looga faa'iideysan karo looga faa'iideeyo runtii ee bandhigan maanta ka soo qayb galnay iyo sida ay qorshaha u yahay ee runtii ee goboladii ka faa'iideysan waa aragnay waxaan rajaynayaa marka sida uu quruxda badnaa barnaamijka loo soo bandhigay marka fulintiisa hoos loo daadagna insha Allah in ay ina isaguna sida isaga fiican inuu ku dhamaado runtii qorshe marka wax la qorsheynayo marka la gaaro ee fulintiisa intuu dhaxeysa waxa way waa badweyn oo caqabado iyo waxyaabo kala duwan oo ayaa u dhaxeeya insha Allah waxaan rajaynayaa intaasna inay noqdaan in waxyaabo hore looga baaran degay barlabaad waxaan sii adkeynayaa runtii waddankan aan ku noolnahay khususan gobolada Koonfur Galbeed runtii meesha ugu habboon Soomaaliya maanta maalgashi lagu sameyn karo waa oo shilinkii la geliyay waxa waaye in laga faa'iido moogi aan lagu qasaarin runtii burburkii ka hor
burburkii ka hor sagaashamaadkii iyo wixii ka dhan markii dawladda dhexe ay burburtay runtii dhibaatooyin badan ay ugu horeeyaan dhibaatooyin oo bini'aadamka asaga gacantiisa uu ku keensaday ay ka mid ahayn dagaaladii isku iyo khilaafyadii siyaasadeed ee jiray sidoo kale dhibaatooyin dabiici ah ay ka mid yihiin roob la'aantii iyo xaalufintii dhirtii deegaanka naftirka waxyaabo badan oo dhacay waxay suurtagelin weysay marka in khayraadkaasi waddankeena daadsan waxa waa in laga faa'iidaysto waatan marka maanta gaarsiisay in shacabka soomaaliyeed guud ahaan in ay ku xisaabtamaan waxa waa markabkii mucaawinadu soo wadi goormuu iman doonaa dhibaato ayaa jirta in baaq waxa weeye waa qof walba mas-uula markaad aragto waxa waaye marka microphone aniga baan ugu horeeya markaan microphone aan qabsano waxa ugu horeeya waxa waaye aan niraano waxaanu gurmad waxaanu baaq qaylo dhaan aan u dirsanaynaa beesha caalamka iyo dadka waxaysta inayna soo gaaraan runtii marka waa wax laga xumaaday in adigoo khayraadkii haysta haddana aad ka faa'iidaysa insha allah marka dariiqan ha noqdo dariiq noo furmay reer koonfur galbeedna ay si gaar ah ay uga faa'iidaysa runtii dadka kan waxaan markhaati ka ahay oo taariikhda haddii dib loo aqriyo waxawaa maragma doontaa inay yihiin dad sidoodiba waxa waaye ku noolaa tacabka iyo wax soo saarka ay soo saartaan dad taalanta ku ah dhanka wax soo saarka beeraha wax soo saarka dhanka kalluumeysiga iyo xoolahaba intaas marka insha allah in looga faa'iideeyo wixii ka maqnaa marka oo ahaa maalgashiga iyo dhiirigelintiina insha allah ee wasaaradii wixii soo qorsheeyeyna barnaamijkan aada bay u mahadsanyihin marka waxa ka maqnaa shacabkan waxa waaye in la dhiirigeliyo in la tuso waxa ay haystaan in marka waxawaa la garab la istaago waxaa ka maqan qofka bini aadamka intaad maalin walba waxawaa aad xabad kalluun aad siin lahayd runtii waxaa ka aboon baa la yidhahda in qaabkii uu kallumaysan lahaa qaabka isaga wax u soo saaran lahaa in looga faa'iida marka insha allah si wanaagsanaan rabaa in looga faa'iidaysto dadka qorsheynayna marka insha allah waxaan rajaynaa sida ugu sahlan ugu dhaqsi ah badan barnaamijkan in laga gudbo marxaladii marka bandhigiisa iyo qorsheyntiisa loo gudagalo marka fulintiisa loo gudagalo waa mahadsantihiin dhammaantiin dhegeysigaadna dhegeysateen iyo kasoo qaybgalkiina barnaamijkanna marka anoo wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya waxaan idiin sheegayaa inuu marka si rasmi ah daahfurkiisa marka inuu idinkugu fareen barnaamij faysal dhaayo xuseen raadiya telefishan koonfur galbeed magaalada